الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قيبتان شناد وقيبت يودن بيسي دروسي أن أغطل قلني أعماشا حجكا يا عمرضا قيبتان سيدا أن هرأي إذن كوكبلا قادني با وحنكو إيجي دونا قابك أو قفك وحجين دونا قفك مالنكا سيديدات بشا دي الحجة أما بشا عرفه برقادة دي أيو صوبحيا وقبيسانيا هدية أسهلناتو وحو حرانيا داركي حرشادة ورقا يا قادن ايو اوين كان داركي اي دونان اي حران كران قفك وحو دهيا ونيسانيا وحونا دهيا لبيك حجا ايو دهيا تلبيذ ايو سي وضنيا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك هدية قفك ويهي قران وحج عمره اسكو حريريينا لبيك عمرة وحجا ايو دهيا وامرك لبيك حجا ودهينا وامرك افرادك ها قفك حج وكليه وربي تمتع انا وان كسو هذا اللي مرك هور عمره ده مرك سو حريني ايو دهيا لبيك عمرة متمتعا بها الى الحج قفك مركي وحرطو حجك وحو سواء آدايا مينا ايو سواء آدايا اسلام مالين كاسديدات مينا واقوب مقا عيدا مينا ايو حكوتوكن ايا صلاة ظهرك صلاة عصرك صلاة مغربك يا صلاة عشاها ايو كوتوكن ايا ابين كميشا سيو سيحان ايا يا صلاة صبح مالين كسقالات ايو كوتوكن ايا صلاة ها افرتا وصوغا قابين ايا بلسي صلاة والبا وقت جيدا ايو كوتوكن ايا ظهرك وقت جيدا ايو كوتوكن ايا عصرك وقت جيز مغرب سيداس qofka markii uu habeenkii meesha seexdo maalinka sagaalad subaxdii qoraxdu markay soo baxdo kadib wuxuu soo aadayaa banka Carafo ayuu soo aadayaa Carafo markii uu imaado xilliga duhurka wuxuu ku tukanayaa salaada duhurka iyo salaada casirka ayuu goobtaas ku tukanayaa salaadaha jamcu taqdiim ayuu sameeyaa jamac hormarisa xilliga duhurka ayuu duhurkii tukanayaa casirkana wuu tukanayaa salaadaha laba laba ragcadood ayu salaad walba ka tukanaya qofka markii uu sidaa sameeyo meeshaas ayu taagnaanaya ayu ku nagaanaya u joogaya ilaa qoraxdu ay ka dhacdo ducada ayu badinaya istighfaarta ayu badinaya ilaahay ayu baraya qiblada ayu qaabilaya qofka markii uu meeshaas taagnaado qoraxdu markay dhacdo kadib wuxuu soo aadaya goobta lagu magacaabo Muzdalifa Muzdalifana waxay u dhaxaysaa Mina iyo Carafa ayu u dhaxaysaa ee banka Carafo Muzdalifa markii uu imaado salaada maghribka iyo salaada cishaha ayuu ku tukanayaa habeenkana meesha ayuu seexanayaa salaada subaxna goobtaas ayuu ku tukanayaa markaas uu inta jooga Muzdalifa uu ku nagaanayana ducadii iyo adkaartii ayuu badina iyo dikriga Alle ilaa qoraxdu ay ka soo dhacdo ayuu dikrigi wadayaa ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato marka markii sidaa uu sameeyo wuxuu soo baxayaa wuxuu soo aadayaa Mina markuu soo aado wuxuu tuuranayaa buurta lagu magacaabo Jamratul Aqaba ayuu todoba dhagax ku tuurayaa qoraxda markay soo baxdo agteeda Jamratul Aqaba waa buurta ugu dhow dhanka Mako wuxuu ku tuurayaa todoba dhagaxood oo isxigxiga hal mar ma wada tuuranayo mid ayuu tuurayaa mid kale ayuu ku xijinayaa sidaa mid ayuu u tuurayaa dhagax walba markuu tuurayana Allahu Akbar ayuu dhahaya markii qofka uu tuurto Jamratul Aqaba markii uu tuurto uu soo baxayaa hadigii uu waday oo xoolihii uu waday ayuu gooracayo biraynaya markii uu biraayana fuqaradii iyo dadkii u baahnaa ayuu u qaybinaya markii hadigii uu biraayo uu soo baxayaa qofka madaxa ayuu xiranayaa ragga madaxa ay xiranayaan ama qofka waa u gaabsan karaa timaha kadib markii uu xiirto ama uu gaabsado waxaa xalaal u noqonayo wax walbo laga xarimay ilaa markii laga reebo haweenka ayaga xalaal uma noqonayaan haweenkiisa uma tagi karo ma jamaaci karo marka inta kale xalaal ayuu yihiin sagaalkii qodob aan horay uga soo hadalnay oo qofka waxyaabaha laga xarimay ah qofka xirtay xajka ama umrada qofka markii uu sidaa sameeyo uu soo baxayaa wuxuu soo aadayaa Mako wuxuu dawaafayaa dawaafka la yiraahdo dawaaful ifaada oo dawaafka rugniga ahaa
oo arkaanta xajka ka mid ahaa kacbada hareeraheed ayuu dawaafayaa. Dawaafka markii uu dhammaystana wuu soo baxayaa Safa iyo Marwo. Inta u dhexaysay ayuu sacyiga orodkii la imaanayaa. Buurta Safa ayuu ka bilaabayaa, Marwo ayuuna ku soo gabagabaynayaa. Qofka markii uu sacyiga orodka la yimaado waxaa u xalaal noqonaya marka wax walba xitaa haweenka xalaal ayay u noqonayaan. Kadib qofka wuxuu ku soo laabanayaa Mina, ayuu ku soo laabanayaa. Wuxuu joogayaa saddexda maalin ee loo yaqaano ayaamu tashriiq, waa maalinka 11-aad, maalinka 12-aad iyo maalinka 13-aad. Saddexdaas maalin, maalin walbana wuxuu tuuranayaa saddexdii buurood ayuu tuuranayaa. Buurta yar ayuu ka bilaabayaa, midda weyn ayuu ku soo gabagabaynayaa, ama jamratul caqaba loo yaqaano. Qofka markii uu sidaas sameeyo, Mina ayuu ka soo baxayaa. Wuxuu soo aadayaa Mako, wuxuu la imaanayaa dawaafka la yiraahdo dawaaful wadaac, oo ah dawaafka sagootinta. 7 jeer ayuu kacbada ku wareeganasanayaa oo dawaafayaa. Kadib markii dawaafka uu dhammaadana, xaafadihiisa ama waddankiisa ayuu soo aadayaa. Xajkiina sidaas ayuu ku soo gabagaboobayaa.